فردقي شانية كتنا دقلها وسيرة تموري دا سومنال اللان وشر قدومين يمدحوينها تموري دا سومنال اللان مدنا موسى بيح عبدي كنا وهلينيا مدحوين كحيقين كسومنال اللان مدنا عبد الرحمن اسماعيل سيلعي ايا لقد وضي قضباي كميدين حالة عابق كورونا فارسكا هيركو وحبرشاد دالكا يا خطر دكرة لنكرتا ايا حاكو صوفولا دالكا يا حالة شقضا يا شقالها الدولة دا ومدحوينه قدو ساري وغورين وحاكو لها وربحين كسي يا حالة عابق كورونا فارسكا وزيرك وسارة هرمينتا horumarinta caafimaadka oo xusay in ilaa hadda dalku ka nabad qabo aan cidna lagu arag astaamaha xanuunka lagu garto waxa isna golaha warbixin mugle ka siiyay wasiirka waxbarashada iyo sayniska heerka waxbarashada ee dalka iyo sida deegaanada baadiyaha ee magaalooyinka ka durugsan loo gaarsiin lahaa waxbarashada dhinaca kale wasiirka horumarinta beeraha ayaa ka warbixiyay khatarta ka dhalan karta ay hadalka ku soo foole sida lagu xusay warbixinta hay'adda ayaa ku shaqale isagoo wasiirku tilmaamay inay u sii diyaar garoobeenka wasaarad ahaan gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda oo fadhiga goobjoogka ah ayaa dhinaciisa ka warbixiyay xaaladda shaqada iyo shaqaalaha dawladda warbixintaas kadib waxa uu golaha ku dheereeyay dardargelinta ku dhaqanka sharciga iyo shaqo qorista iyo sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa ugu dambeyntii madaxweynuhu waxa uu gudi u hoggaaminayay madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliya uu saaray inay ka soo talab bixiyaan sidii xal waara loogu heli lahaa guud ahaan dhibaatada ka jirta shaqada iyo shaqaalaha dawladda iyo sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa muwaadiniinta Soomaaliland xubnaha guddiga uu madaxweynuhu magacaabay ko madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylihi oo ah gudoomiyaha guddiga wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga professor Yasiin Haaji Ismaaciil Faratoon sadde wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed afar wasiirka waxbarashada horumarinta sayniska mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno shan wasiirka diinta iyo waqafta jamhuuriyadda Soomaaliland Sheikh Khalil Cabdullaahi Axmed lix wasiirka tamarta iyo macdanta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Jaamac Maxamuud Ciyaar todoba wasiirka isgaarsiinta iyo tignoolajiyada Soomaaliland Dr. Cabdiwale Sheikh Cabdullaahi Suufi sideed wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Siciid Tuulo Maxamed sagaal wasiirka cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Mustafa Maxamuud Cali Bile toban wasiirka horumarinta maaliyadda Dr. Saad Cali Shide Amse Muuse Cabdi Xamse Dalxa telefishka caalamiga Star TV Hargeysa.